وادا نمانكي سرعها وينتا فرحادة دبال دقا وحي لاني كنيان نمانكي رير دلال او عيلك قدني يي او لاندير عيلك قدني يي عيلكي واو دمادي مركي او عيلك او دمادي ايه كبهين تبسي لي ايا اقي عيلك اللي قد دفاعي عيل عبد الكريم او دواء ما داما نمانك عيلك قدني يو او رير دلال اول تبسي لي اي كقب صدين در صابتا يو قب صدين اي اهيد إلي كدفاع عن عيلك أيضا إيا آيقي ماركتي لقد دفاعي عيلك نمان كان دريد إلي سن وحبيلين إنت أو مطورك قدميو وإساق بحان نمان كرير دلال سيدو كلا عيلك وا قدمي أو لقبية كيري خيقين أو الله إسكافة صحا ماليه أي نمان كرير دلال أي شلي ديرتا كاقب صدين ما أنتنا أي كبحان مركي أي عيلك قدتين أيا ديرتي إنت ديب أوتمد oo maaragtay meelihii ay siixsiixin jireen iyo darbiyadii isku duuduubtay ayay niiko iyo birdood inay xurriyad qaateen ayay moodaan nimankii suray iyo ku yaabar gidin oo la socday waxaan sa u sheegayaa hadaad ku dhacdaan oo xaniye leedihiin oo rag iska dhicin ka dhaan markii ay ceelka qodanayeen nimanka reer dalal maxay ceelkooda u joojin waydeen hadii aad awood u haysan jabsiile shalayba arinkan la idinka qaaday oo la idinka ceyriyay oo la idinka faramarojiyay maxaad shalay u difaacin دفاعا ويدين سيدو كلام حادو إيمان ويدين مركي أي جوغين وي عيلك كدفاعا يين إلا هاد عيلك واقود ما آقي يوضن محايتا تبسي لا محايتا عيل عبد الكريم عيدا مدي كتري آقي صوضن والا قبح دنعا حرا على كرتي والا قبح عيدا مدي يوضن واسك كالطيان ما دام عيلك لقضي لك لقوليستي لك لأدكاضي محاميش لغا جوغية نمانكا مركا markii ay ogaadeen in ciidamadii reer dalal ay meesha ka baxeen oo iska tagtageen bay meeshii inta yimaadeen xabada rideen waliba wiilal reer dalal oo meel joogay ayaa loo sheegay inay jabsi la yimaadeen markaas inta u tageen bay xabadeeyeen israsaasan yar oo dhexmadhay ayaa waxa uga geeriyooday taliyihii ciidamada watay ninkii loo oran jiray maanta baroorta iyo qeylada iyo oohinta ninkii loo oran jiray waxa ku geeriyooday dhicis baa uga geeriyooday oo dir ah oo surra ah baa ku geeriyooday sidoo kale nin qubeysa ku geeriyooday sagaal kalena waa ka dhaawaceen hadda waa ciyaal kibir u aaday maxay u aadeen baa leeyahay meeshan waa laga soo baxay waa laga toogay waxay keeneen sidoo kale in baabuurtii ay iyagu lahaayeen inta fiidiyo ka duubaan inay dhahaan reer dalal baan ka qabsannay iyo mareexaan baan ka qabsannay iyo reer diini baan ka qabsannay inay dhahaan waa baabuurta iyagu lahaayeen inta fiidiyo ka duubtaan warnimayow nolosha khiyaaliga haddaad ku nooshihiin oo aad maaragtay rabtaan inaad baabuur qabsataan awood aad ku qabsataan malihidiin laakiin riyada wada riyada wada oo waxaa samaysaan ceel cabdikariin inta muuqaal la isaga duubtaan waxaa tiraahdaan laandheer baan qabsanna ilaa fiiri wixii nibaad isticmaalaysaan wixii nibaad ku laandheeraynaysaan laandheerayaal baa tihiin waxaad samaysaan haddana caawana waxaad soo duubtaan filin kale oo ah laandheer baan qabsan ama hulkujir baan qabsan intaasoo duuba caawa ilaa fiiri rag iskama dhicinaysaan inaad muuqaal la duubtaan oo bulshada soomaaliyeed iska gadaan ood khiyaali siifii baad raadinaysaan haddaad xaniye leedihiin wiilashaa reer dalal ee laandheerayaashaa maaragtay maalin walba ee ceelkiina qotay meeshay rabaanna ka doobinahayo shalay ayagaa meeshan kaa furtay hadday maanta u baahdaan justinow hadday u baahdaanna maaragtay waa kaa qaadahayaana waa kaa ceyrinaya jabsiile ujeedka loo qabsaday wuxuu ahaa inuu ceelku qodmo ceelkiina waa qodmo ceelkaa laga difaacayey ceelkii hadduu qodmayna waa laga tegay jabsiile iyo macaajiladkoo dhan waa lagu furaya jidadkoo dhan macaanaha ballan qaaday in lagu furo jilada ilaahay waxbaa la qanimaystaaba inta maqleen iyo kiish bur ah iyo meel yaroo raashin ku daatay iyo basal yaroo dhulka ku dhacday iyo intay gurtaan bay leeyihiin qaniimo waa qaniimo waa wax gaaja dishay wax maaragtay indhuhu casaadeen oo marista cuna oo gaaja dishay weeye nimankan habar gidir oo meesha ku jira iyo surahan iskaashaday waa niman aqay oo gaajo u dhintay oo la go'doomiyey weeye baradhadii raashinka lagu karsanayey oo wax maaragtay meesha ku daadaadatay yay inta gurtaan bay ku leeyihiin qaniima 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 bal qoryaal arki jiray iyo baabuur iyo adduun la kala qanimaystee basal dhulka ku dhacday iyo xanjo qof ruugay iyo ay dhulka ka fuqsanahayaan iyo ruux wax maaragtay wax waxaa weeye nolosha ka dhacay weeyeba nimankan maaragtay meeshaan hadda yimid oo suraha warnimayow noloshiinna ha ku qamaarinina nimankaa reer dalal baan aqaanaa fudaydkooda dabeecaddoodaan aqaanaa
والله وبالله وطلعي هذا النقالة يبخ بخذ الدين ويدان نمان كاوا عقانا فضيت كوده ماشي هو الكتير هيد أي قبره بدليان هو الكتير بقبره بدليان أما ماشان ماشان حرارة اللي يرهدي قبره بدليان نمان كا قير ملا أنا قير كويني نمان سهلا معها وولا لندق الجدودن إلا ما عرفت وانا نمان لاندارا هبر قدرتي ناني أذن كبوين كأذقين أنا وحنا ليا بنا فيري ماشان فيلم بالتشيليا نمان كان وحي كمر مرسيودان بيروان ورأدين كي يرهد على العيل بديسكو هيسين هيد على العيل كوا قطين ميلها أي كجور جورين يماشان أي لوك دجان يماشان أي كعن دجان يماش أتكو هيسان الفيديو يلا ضو بنايسان يعني يهدا ليدين بحد يشوف شو ويدين عيل كلاندر وأدين كي كح على الدلاق يي أو كح على فري إن اللاندر عيل لقى قذينه وكاس بيو أي بروقنا يعني بحد يشوف شو لهيدين بحد يشوف شو ويدين ما هبار بعد كشوف شو نسي وأنا ما يوم عرنت أسكو شاقن ورتشبسي اللي أدين كأشر اللي أدين كقطي تردين كأدين كعدستي أدين كلها لا هي أمر كيسني وضد كي حشاط كي بكرنا ما ذي صرية هبر قدر ما أنت وحي كبر طير يان وكلان ديرين يان أو أي كفان يان ديجان كي أي لهايان أو شل حنيها يحق اللوجة قاضي ما أنت أي مارك تي مركي لقب حي وضنتي لها اللي جاري إن يدبو يمادين بوحي كلين وكفان يان islaantii waxay tiri lugtaana inba marku qaad meesha ay nimanka suraa ku faanayaan xiraale iyo horta waxay u dhaxaysa ciil abdikariin bay u dhaxaysa ciil abdikariin 1 kilometer bay u jiraa waa meeshii difaaciyada mareexan ay ku jireen oo ayaga laga qabtay oo la yiri madax kor uma soo qaadi ka dhaan sababtoo ah ciil baa noo qodmiyo hadii uu ciil ku noo qodmo kirelaan baan ku degnay haddana way isaga guureen nimanka reer dalal niman yow marka nimankaas idinkaaba lacag kira ku leh sababtoo ah guriga idinka deganaayeen kirelaan bay ku deganaayeen tabar baad u weydeen hadii ay ka guureen oo ay ka tageen nimankaas iyo ilaahay bay inaad u mahad celisaan ayaa leedihiin ee inaad qaylisaan oo baabuur inta isku soo duuduubtaan oo daraashiin soo duuduubtaan oo meel inta seexseexataan oo sijaayado isku dadaan inaad tiraahdaan waa mayd kanu waa mayd kanu waa saa warba nimanka ka carinina nimanka ka xanaajinina ee nimankaanu rawaayadihii isaa qayb barteen ciidamada fasax iyo hawlahoodii bay barteen waa niman masaakiin oo halka degan shalay nimankan reer dalal ayaga ka qabsaday jabsiile maantana ilaahay baa uga saaray reer dalal oo ka kaxeeyay oo halka ay hadda waxay aadeen baa la ii sheegay baabuur maaragtay hubsi dah oo ay maaragtay xiraale u socday oo gacanta lagu dhigay halkaasaan rabaa inaan uga gudbo sheekada surre iyo jabsiile iyo xiraalaba halkaasaan rabaa inaan uga gudbo laba baabuur oo xamuul ah oo hubsaaran yahay oo xiraale u socota ayaa gacanta lagu dhigay noloshii baa u kuftay mareexaan reerkii loo oran jiray weliba nimankii bah ogaadeen ee aaggan deganaa ee reer xirsi iyo reer dalal noloshii baa si toos ah ugu kuftay laba baabuur oo buux buuxda oo muuqaalkoodu midkaas uu yahay aad aragtaan ayay gacanta ku dhigeen xala waana markii aaggan laga baxayay oo ay nimankan imaanayaan nimankan reer dalal iyo reer xirsi aagoo dhan inta isaga baxeen maadaama ceel wax la ilaaliyay aysan jirin oo ceelkii uu qodmay ayay waxay aadeen Itoobiya iyo halkaasay aadeen laba baabuur oo lagu sheegay oo huba labadii baabuurba gacanta ku dhigeen waa baabuurta aad arkaysaan waxaa saarnaa hub baa saarnaa hub fudud fudud iyo mid culculus baa saarnaa waxay u socdeen halka ay xiraalay u socdeen xataa waxaa saarnaa biijiyo biijiyo furfuran baa saarnaa weligay ma arag biijiy la saarayo gaari biijiy asagaa baabuur ahaa baabuur biijiygaba in la furfuro uma qababa aniga laba biijiy oo cuscusub baa saarnayd sidoo kale afar cabdibilana waa la ii sheegay oo bacdi ah dhashiikayaal waa la ii sheegay qoryahan fudfudud oo aakaha waa la ii sheegay isneybaro waa la ii sheegay hub culus oo culus oo culus oo culus nimankaa ku haya baabuur baanu qabsanna dabar jabka iyo waxa ku dhacay maanta dadku saasi u ooyaan kor bay u ooyaan waxa la qarinayo meesha la qarinayo waa ceelka qodmay iyo hubkan la qabtay wey waxa la qarinayo oo la dadayo oo habar gidir iyo nimanka dareed ay miidiyaha ooga ooyayaan oo ay rabaan inay qariyaan waa hubka la qabtay haddaad noo qarisaanna sidaasaan ku qarinaynaa waa nimca ilaahay hubkii weli lama ma aragtay sidii loo qaybsan lahaa weli laguma heshiin
gacanta lagu haya waa laba baabuur oo hub ah oo hub nooc walba u saaran yahay nimankaas ma aragtay baa ogaadeen baa gacanta ku dhigay maantana asagay ku mashquulsanaayeen nimankaas fiidiyo yaal ma soo duubeen waa ceyrin lahayeen markale ceyrin lahayeen laakiin ilaahay noloshaas u kufiyay oo ay maanta ku maqnaayeen een aagaan ila balanbaliyo meelahan oo dhan nabad joogin oo dadku waa ka maqnaayeen oo safar iyo halkaas lagu jiray qof walba wuxuu lahaa allah ilaahay nimcadi hore ku seegtay yeesatan ku seegin bay islaayeen tanu yeesa ku seegin marka waxaad moodaaba meeshaanba nolol ya ilaahay noloshiba ilaahay baa u kufiyay reerkan maalin walba laba baabuuro saa saa u niikanaysa saa saa oo hub ahaa imaanayso nimayow hubka iyo xaaladiisa dib ayaan maaragtay ka soo sharixi doonaa idinkaga soo warrami doonaa jaallayaal ceelkii waa qodmay waa dhammaaday riiggiina waa tegay oo waa iska amba baxay ciidamadii aagga joogay oo ceelka waardiyeynayana waa la iska kala diray ciidan yar baa la geeyey laandheer iyo aaggeeda iyo ceelka jooga aaggii kaleoo difaaca ceelka u ahaa oo si aysan madaafiic ugu soo garaacin laga ilaalinayey waxaa ka mid a meeshaan hadda laga baxay oo ay soo duuduubayaan oo ay leeyihiin rag baan ka qabsannay iyo xaggaan ka qabsannayyo marka waxaan rabaa ummadda soomaaliyeed iyo dadka soomaaliyeed filimaantan habargidir iyo nimankan direed ay wada jilayaan oo ay buunbuuninayaan runta moodayo nimankan xaniyana ma leh awoodna ma leh awood hadday leeyihiin ceelkay rabeen inay joojiyaan ha isku furtaan huurshe iyo xeraala ha isku furtaan intaa keliya ha isku furtaan ilaa muuqaal la soo duubay huurshe iyo xeraala ma furayso yaa anigu ku kaadshaa waxaanu aqaanaa ku kaadshaa ku kaadshaa waxaanu aqaanaa hadday diru isku furato meeshaan la yidhaahdo huurshe iyo xeraale baanu aqaanaa meel xun oo wiilal joogeen oo difaac oon wiilal aan saaranay haddana aan kala soo tagno ka soo ceshanay waxba yaan lagu faanin nimanyow dharkan usta gala oo aad soo duubaysaan iyo kabahan gadaasha laga xidhanayo niman gaajaysan oo surra la yidhaahdaa leh oo nolosha ka dhacay iyo niman kale oo saleebaan la yidhaahdo oo ku lamaan oo aad moodiye inay isqabaan oo laysku dhex abuuray baad moodaa saleebaan hadday xiniyo leeyihiin aa iska soo dhacsaan wagardhaca iska soo dhacshaan laakiin ayaga iyo cid kasta oo soo raacday waxaan aaminsanaa nimankaas baha ogaadeen reer xirsi iyo reer dalal inay isaga filan yihiin maaragtay ay iska soo dharbaaxayaan caanana aysan ka dhimayn meesha ha ku dhammaanina nimayow.